iyadoo ay maalmo ka hor ku dhawaaqday mid ka mid ah labadii beelood ee shaqaaqada ku dhaxmartay deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Sool ayaa waxa ayna ay ku dhawaaqday beeshii kale inay si nabadgelyo buuxda u qaadatay isla markaana ay soo galo fadhiisan doonto beeshii kale ee labada beelood gudaha magaalada Lasxaanood ayaa waxay kulamo kala duwan la qaateen labadan beelood waxaan soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya afka beesha baarsame ergada ballaaran ee nooga timi Soomaaliland ilaa boor ama gabiley Hargeysa Burco Sayla Berbera Sanaag ergada nooga timi simada iyo guurtiga iyo waxgaradka badan isugu jira baan soo dhaweynaynaa annagu haddaanna beesha nahay wixii dhacay hareeraha iyo darisyada mid walba waa laga dheersan yahay sa u dhaceenna waa loog yahay dhibka baaxadiisana waa laga warhayaa waxaan leenahay bishii barakaysan Ramadaan baa lagu jiraa inta la nool yahay wax waa dhacayaan waxaan ugu baaqaynaa labada beelood ee Bahar Rasmi iyo Khair Cabdi ee shaqaaqadu ay ku dhexmartay cid doonta waa ka dambeyso ee ay ku dhexmartay maxaan ku raayay gaaga dharkayn waxaan leenahay xabada joojiya xabada hala joojiyo wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waa soo dhaweynaynaa nabadgelyada waa soo dhaweynaynaa waanu ku baaqaynaa waanu ku guuxaynaa ilaahay baa na faray in nabadgelyada laga shaqeeyo annagu cuqaaliyo odayaal baanu nahay waxaanu ka shaqeynaynaa saacad kasta nabadgelyada waxaanu dadka ugu baaqaynaa sidii odayaashu hore u sheegeen inay xabada joojiyaan waxaan ugu baaqaynaa dadka shacabka ah ee muslimka ah ee walaalaha ah aniga labada reer reerna uu dhalay reerna waan ka dhashay ee wada dega ee isku guriga isku barkada ah inay xabada joojiyaan dilka iska daayaan waxa weeye if ilaa iyo maalinta qiyaame dadkaasi isku meel bay ka soo bixi doonaan waxaa la rabaa kiiskan wuxuu soo noqnoqday 12 sanadood 12 sanadood waxaanu anagu u tirinaynaa inuusan wax shacab weynaha beelaha wada dega waa la oranayaa inuusan wax ka dhexdhashay ahayn annana nabadaanu qaadananna idina wixii 13 sanadood hawsha soo celcelinayay baa la rabaa inaad gunteyso gaadhaan ciddii khalad kale aad saartaan ciddii hawsha ku jirta aad wax ka qabataan baa la idinka rabaa nabadana waan soo dhaweynaa haddii aan hawsha korka waxa la yahaa milil korkii lama dhayo saxaafadda waxaan ka codsanayaa media sida loo yiri inuu sii deyso hadday sii dayn weydo media kalena doonana waanu hadlarna waxaa la yiraahdaa waxaa ma rabnay ka saara baa la yiraahdaa nabad iyo colaad waxba uma dhexeeyaan labadaa midna waxba uma dhexeeyaan nabadda in la qaato diinta ogol oo islaamtinimada ogol oo haddii ilaahid maayo nolosha ogol in nabadda la qaato nabaddaasaanu aadno wadan baanu qaadanay haddii ilaahid maayo xabad joojintaanu qaadanay dadka iyagana waa ugu baaqaynaa idinkana waanu idinka aqbalnaa Sultan Ismaaciil Sultan Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta ee madaxweyne Siilaanya uu soo magacaabay ayaa waxa uga mahadnaqeen labadan beelo sida wanaagsan ay soo dhaweeyeen isla markaana ay ugu aqbaleen nabadayntii ay ka dhexwadeen waxaan mar saddexaad ilaahay ugu mahadnaqayaa oraahda qiimaha leh iyo qaayaha leh ee afkiina iyo calooshiinaba ka soo baxday waa taanu jidka dheer u soo marnay waa ta waajibka nagu ahayd inaanu soo marno sidii sheekhu sheegay inaanu labada beelood ee walaalaha ah bogooda burcad isku marino wixii arrinay dhex yaalayna dhex galo waxayna la gudoomaynaa shirkiina alqabateen bisha 17-keega ee tuxaan saarka ah u lihiin ayaan aad iyo aad inagu baqaynaa waxaan inagu bogaadeynaa guurtida Bahar Sameen ilaa garadka garad jaamac warar badan naga soo gaaray nabadgelyo oo wanaag naga soo gaarayo oo nabadeed waxa weeyaan sida aad u qaadateen ee arrimkiina qaluftina dib ugu noqdeen baan leeyahay aad iyo aad inagu mahadinaynaa Mawlid Ismaaciil Haradigeed Somali News TV Lasxaanood